أيوة حليمة الشيخ محمد وحانا هاي قدومية كحوغين كي دلدن ده انتو ضبضانو وحي او اركان حرام فرانتان وكل دلال كستو سمييو مر هادي او سن لمبرادو هره كتشيرين يا مشرحين تا إن أنا النتيجة وأنا أحسن هلين. نقول كصعنا إن روسيا سددها ذاك لسان بوتيلان طيب هذا كل الدوان كم ذي سن هوانهان خاصة إن له دلت كم ذي سن هي عندو مركا كشرة روسيا سددها بلان فهن عن كقبنه سد إن ور سدد بنو سجارية أو شيء جاي إن الصحيح هاي اللي استحرم فرن أما كود البنينا إن أنه الله فسرات ديرادة أو كوسابسن لستداس وحا حال كان السوقي يميد قبله رير بونتلاند أو دوني إن إيسو شرحان قلياشة ديغانكا أنا اللي يرى هذا فرحا حسن شباله كان السعودة المحال يرى هذا حارونتا أو تسينتا هوانكا يعرورتا بونتلاند بونتلاند سنتر فور ويمن أن تشولدرن إمباورمنت وحال عاوة ربنا إنا نديسو قد بلنو عرارتين أما فكر كينا كو آدن حبراع عصو بحي سيديد التوان كمارسو حبراع عصو تيبه كسو بحي وآه حبراع عصب ولوغو ما قعدري حبراع فسراد لستدحرن كو آدن دورشوين كغلياش ديغان كبونتلاند ولوغو صوفود هيسا شاني لواتاك بيش شاناد سنت كان habraacan lagu faafiyay gruubyada WhatsApp-ka oo lagu tilmaamayo fasiraad inuu yahay ayaan u baahanahay caawa fasiraad kale maadaama uu ku jiro mugdi badan gudiga kumelgaarka doorashooyinka Puntland TPEC waxay ugu shaac maxay u shaacin weeyday habraacan ay ugu shaacin weeyday bara hada bulshada sida Facebook iyo Twitter ka maxaa u diiday TPEC inay warbaahinta ugu soo shaaciso habraacan cusub ay ugu magac dareen inuu yahay fasiraada listada xiran 18 Maarso kadib TPEC waxay shaaciyeen oo waliba war saxaafadeed ahaan ay la wadaageen liiska horudhac ah ee diwaangelinta codbixiyasha waxay shaaciyeen oo kale say joinka ama goobaha codbixinta ay ka dhici doonaan sidoo kale TPEC waxay shaaciyeen muddo howleedyada doorashada golayaasha deegaanka Puntland hadaba waxa isweydiin mudan sababta gudiga ku meelgaarka doorashooyinka Puntland ama TPEC u shaacin waayay habraacan oo maxal yiraahdaa ku saabsan listada xidhan oo si gaar ah u xuseeya haweenka ururada siyaasadeed waliba garabkooda haweenka muxuu yahay aragtidooda ku aadan habraacan waxa ay nala wadaagi doonto insha Allah oo caawa noo joogta Nashaad Maxamuud Ismaaciil oo dhawaan loo doortay gudoomiyaha dalada haweenka ka tirsan ururada siyaasadeed ee Puntland nashaad ku soo dhawow gabdhaha ku jira urur siyaasadeed iyagoo kala mabaadi duwan laakiin ka duulaya hal hadaf oo ah sidii ay ku soo bixi lahaayeen gabdha siyaasadda nagu matala waxay urur siyaasadeedu markii ay isu tageen gabdhuhu ay garwaaqsadeen inay laga maarmaan tahay in la dhiso dalad la magacbaxday multi party women for political association oo ay ku midoobeen gabdhaha ku jira urur siyaasadeed kadib waxa laga maarmaan noqotay in aanu ka dhiibano afkaartayada iyo fikradda nagaga aadan aragtida aanu ka qabno nidaamkii habraaca listada xiran ee la shaaciyay 18kii bishii Maarso 2023 dalladu markii ay aragtay daraasaysay dib isugu laabatay khulaasaysay waxa u soo baxday in ay gabdhaha ay ka muuqato runtii in dadaalkii faraha badnaa ee ku jiray oo hoos u dhac ku iman karo dalladu waxay walaac ka muujisay qaabka ay wax ku socdaan hadda oo aan hadii aan wax laga bedelin keeni karta hoos u dhac ku yimaada gabdhaha codbixiyasha iyo sidoo kale
gabdhaha mushriixinta ah dawladdu markii aragtay sidoo kale caqabado badan oo jira taasi oo ay ka mid tahay waqtiga oo aad u yar ay ku qabsoomi karto doorashadani stage in loo xiro qof dawladdu waxay aragtay sidoo kale in ay dhici karto in la adeegsado haweenka oo ay noqon karto in doorashada ay ka noqdaan maqraadsi ama jalaad lahayn sida aan la wada socono eena bulshada ugu badan ee cid bixiyaasha ah ama isdiiwaan geliyay waxa u badan haween hadaba dawladdu waxa ay ka digaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta habraaca la sheegay inaysan liistadu xirnayna furnayna taasi oo lagu tilmaami karo nidaam aan la sharaxin waqtigiisina aan la shaacinin wax kasta waxay leeyihiin fahansiin bulshada ah bulshada sida ay hadda isla dhex marayso waxaan nidaamkan uu keeni karaa caqabado badan oo deegaanka u sababo sidoo kale in nidaamkani uu curyaamin doono haddii aan ururada iyo tiibag dib isaga laaban arrinkaas dawladdu waxa ay ka digaysaa tirada haweenka codbixiyaasha ah in maalinka doorashada haddii aan hibraacan wax laga bedelin ay qaadan doonaan go'aan ah inaysan codayn doonin haddaba dawladdu waxay soo jeedinaysaa talooyinkan dawladdu waxay talo soo jeedin u samaynaysaa tiibag iyo ururada waxa aan faraynaa ururada barnaamijka kan dabada ka riixaya ee u arkay fursad iyo jaanis in ay ka dhalan karto cawaaqib ku yimaada nidaamkan doorashooyinka taasi oo isku dhac keeni karta dawladdu ururada iyo tiibag waxa ay sidoo kale faraysaa in ay cabashada haweenka ee ku aadan nidaamkan haddii aan la caddaynin ay dhici karto in nidaamkan uu noqdo nidaam cid gaar ah loogu danaynayo dawladdu waxay kula talinaysaa haweenka inaysan marnaba ka gaabin raadinta xuquuqdooda ay u leeyihiin in ay siyaasadda hankooduna uusan ku daciifin wax kasta oo hagardaamooyina oo loo maleegayo maadaama la sheegay in la saxiixay habraacan oo ay ururadu saxiixeen waxaan ku baraarujinaynaa haweenka in ay hal meel uga soo wada jeestaan arrinkan kuna baraarugsanaadaan arrimaha wacyigan taagan ee saameyn karta ama waxyeelayn karta nambar badan oo haween ah inay ku soo biiraan golayaasha deegaanka waxay dawladdu u mahadcelinaysaa dhaha ku jira urur siyaasadeedyada oo gartay in ay laga maarmaan tahay inay hal meela ka soo wada jeestaan oo isku garabsadaan hal talo iyo hal mowqifna ka yeeshaan arrin kasta oo saameyn kara haweenka guud ahaan 21-kii bisha Maarso warmurtiyaadkan waxaa soo saaray dalada ay ku midaysan yihiin gabdhaha urur siyaasadeedyada Puntland